وزير كحجانك جناسجي إيه ورشدها ديجانك الصومالي ده أو شير جرايد وقبتور باهنتا أي وحى أوش جينا ننشرين وقت حاضر كاني سبب كلي فكرتين معيشة وإسراء وكعضاء يد الله آنين يوه عذر كورونا فيروس وحونا شيء إن أنا مرنبها بلشاد اللغة فإذا سنكر إن مرحلة وضن كمرا يوه أصغونا فريمو ديقنينا أدري أغان عستطا ديغان كا سيدو كوة رميو إسماعيل ياسين وچوغا چكچيغا عابق كونفيد سغال يبتوبان اي عالم كآدكو أغفيد ايو ايا ساميين بالارن كويا شي قد أحان غناسي غادون كا دوان اي اي اهيد مركي كيساس دورا لغا هلي دالكان ايتوبيا سلامركان او رئيس الوزارة ابيو كود واقعي ان لاكي يو اسكو يماتك غوباها داتكو اي كو بدنيهين سيدا اسكو لدا غوباها اسبورتيغا ايا فاقار ياشب مدكوبان هدبا واحا جرتا عبسي بالارن او سوفو ساعت شعبوينا كود اغان دولة ديغان كا سومالي دا ايادو قيبا كمي دا سوقيا دا عاسمة دا لغا درامي سروكا معيشة ذات حفيز كجناسيك يورشدها ديجان كأي أرون مدي ساكا كورمير كسمي سوقي هذا مجال هذا جيجي كسي يوكو كورجلان سعر كمعيشة ذا كدي مركو كورمير كاسي صار ما دي وحى ورباهين تلاها اللي وزير كحجان كحفيز كجناسيك يورشدها أحمد بوبال عاجني وحى أون الشيء إن إيه نجري صاب كين كتئنو كردو سعر كمعيشة ذا يداوين كا سك دوبن سيدي أو أها تضباد يهرة وجد المنطقة وحوها إن السوق وجنو iyadoo on ognahay supply chain ki ama wax soo saarkii ama keenidii maciishadaha kala duwan han noqoto kuwan deecnooyinka iyo qalabka daawooyinka ba wax isbeddel oo heer qaran ka yimid iyadoo in jirin anagoo oo kalsoonidaana qabno balse ay jiraan xaaladaha la abuurayo ee dadka aan fariirka lagu gelinayo niman ama dad inay ka ganacsadaan isku dayayo saad raadidna anagu saad dekor qabteen ama aad goobjooga baa waydeen waan daadanay waxaan soo marnay meheradaha kala duwan ay arimahaasi saameeyaan ama ay xuseeyaan hanoqoto farmasiyadaasi wholesalerada ay ka qaataan dawooyinkan ama qalabka caafimaad ay dadka ka iibshaan hanoqoto bakhaarada kala duwan ee raashinada kala duwan dadka ka iibsha hanoqoto khudaarta iyo leese khudaarta aad tii xawaashka xanjada tii dhariga iyo leese tii cunadaba iyo dhammaan waxa la wixii nolosha aasaasiyadka khuseeyay siiba ku wajahnaana arrimahan imika maanta aynu ka sheekeynayna ahaa la dagaalanka ama xakamaynta xanuunkan ama fayraskan sidaa daraaddeed waxaan soo xaqiijinay in raashinkii dadka bakhaaradu ay iyadu sideedii ku iibinayaan arrintaa waa arrin aan bogaadinayno wax dhibaataa kama jirto laakiin waxaan soo indhaindhaynay qaar khudaarta oo kale iyo la isii xawaashka dariga loo adeegsado waxoogaa dadka qaarkood iyadoo hoolseelarada ay ahayn kuwii tafaariikhda u iibinayay inay qaarkood isku dayayeen talooyin iyo la isii waanooyin badanna waynu ka siinay qiimaha dhabta ah ee ku habboon shay walbana annagoo wada shaqaynayno laamihii ay khuseysay oo dhan waxaan soo bandhigi doonaa shacabka muddo dhow oo maalmo gudaheed hadduu la yiraahdo berri ilaa saan dambe intaa ka horeysana waxaanu leenahay sabab keenta in senti lagu daro miceeshadii halkay toddobaad ka hor ay ahayd oo maanta jirta ma jirto dawo hadday noqotana sidaa dhigeeda marka dadka isku dayaya arrimaha inay mataqaanee ka bayac mushtiraanna in hay-adihii ay khuseysay aynu la kaashan doonno hadduu ilaahay yiraahdo tallaabadeedana ay qaadan doonaan ugu dambeyntii waxa uu wasiir ku-xigeenka shacabka deegaanka ugu baaqay inay istajiyaan isla markaana ay xafiiska ganacsiga iyo hay-adaha ay quseyso ay u soo gudbiyaan goobaha ganacsi ee ku xadgudba sharciga isla markaasina sicirkooda kor u qaada si ka duwan sidii uu ahaa toddobaadyadii hore waxa uuna sheegay inay tallaabo sharci ka qaadi doonaan ganacsatada ka faa'iidaysata xaaladani shacabku iyagoo normala kalsoonidooda qaba inay ganacsadaan dhegaystaan fariimaha laamaha kala duwan ee heer qaran in la heer deegaan loo diyaariyey arrintaa inay ka warbixiyaan ama la tacaalaan saas daraaddeedna waxaan ku boorin lahaa shacabkeennu kalsoonida inay qabaan warbaahintana ay la socdaan hadba wixii xoga ciidaha waxaa sameynayana waxaan shacabka kula talinaynaa telefoonada aad ka arkaysaan ama ka arki doontaan shaashadda warbaahinta kala duwan inaad inoogu soo gudbisaan inshaa raxmaan annaguna anagoo la kaashanayna laamiya khuseysay talaabada ku habboon aynu ka qaadan doonno aad baad mahadsantihiin tani intay wasaaradda caafimaadka dalkeena ay ku dhawaaqday in la helay kiisas waxaa cabsi ballaaran soo foosaaray shacabweynaha ku dhaqan deegaanka ismaaciil yaasiin rtn jigjiga